أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك شو دولي دعاية كجان كسو لبادا أيرو تي في وبرنامج أنك جاه اللي دونو أرمها كتاعن جيس كأفريقيا أبو بناتي وحن معاه وسحوق لو دوس تاج دونا قل قل توين كأمة دجال هذا كسر عصبون هذي قل مدق جارحان دك ماذا قرعل هل كسو يكون نفويين ده أو تربضا سيد الله شيء جاي إلا كون تنقف أو يكون جيران سراكيل سرسرة وهكذا نستدل استاج دونا جيس كأفريقيا دين عيدا كله حقا هي كينيا برنامج كمان توحى إنه مرتيا حسن يوسف وال أو قراءة وحنا أنت بدنا كفال لودا أرمها سياسة دا نقل كيو نقلها جيسك أفريقيا مدن حسن كسر وايرو تي في إن أتبعض ما سنتا فيصل واندواي وهجاك إن رنتي إن وحنا دوني نبلينا دول استغنو أرنتن كسر عصبنا تقل مدو جارهان جرعل يدقلدن محيصل ككوهيان محاص محيطاي لاب لكا عايمك بالعودة محبية سوري بو حاصل مركلا نوركو روحان سلاما يا أمد الصوماليات نمانتود يقارهان داوضياشا آيري تي في وأيان دروي وأرين أيان دراه إن قرنقان كوبي لباتناد قارهان سند كان لابدكون يكوبي لباتنكا إن داد صوماليات أي ولي أباهي قبان إن أي إسلايان أو أي ديك داتشان إن أرنكان أهل السنة والجماعة يكده حيا دولت قبلت كقل مدوك وحوية وأرن أيان دراء وحوية أهل السنة أول هوري قيبو هاي واء هايد دادا الذي مركل السوء يقليل يي نظام كان فدرال كا قل مدوك قيبه كا هاين إن وحوية يوضو أي قيب كا هاين إن قل مدوك بالا بيسي دسمه وحوية نظام سبايمت مركا متشرين إن سبب أي قرية أقاتان أو أي دقال إيا ربشة أكعيان إن ميش مؤولين إن هدي أي دعضينا أتنك كلا القداد وحي أهيد إن لغو حاليو قالين إن لغو حاليو إن ووان هوس يحير هوسان لغو حاليو إن أن ديك الله دادين بي أهيد إن آيات قرآن هاو أي دايزا واتقو فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وعوية في النظو ما هلالي سؤو كليا كوة إيهو جيستا معها وحي هلالي سؤو عوية لدكا ترادة بدن إيهو آن نبكا شغل كلا هين وعوية ما أنت بركعة إيه نبكا إيه دقالك إيه حبادو معها كليا إيه ساميني سؤو كوة إسلاينيا كوة مليغة إيه نبتا أو دروهو دقاركا كوة أورقحسنا إيه معها وحا أي في النظو أي سامينه يسوع ويا ورير جرع علوي وأي سامينه يسوع ويا ورير قل مدقوي مركو عوية إن لد شرتا إن سوماليا نا جا جودهان أي سامي يسوع ويا إن نبكى الله سكفير صدق إن لغة أكتو كوا سكوا شيء مقاوير تيادات كم مسكح ذلة علوم هذا يعيد كست أقويان كست وعوية في النادي أنتي بلاي وحالي ردبل لقبت ما لين دامن لقبتين لا ده هي انتي في النظر يدبك اللقاء هرتقي لها وعوا يقف والبابا وكا ايغايا مسرحة قارة وعيدون طبعاتي مركا نبك جلا وعويا مركا مركا حيرايا فلانك لدعان ولسكو بابقه اوهوك ايا هلاك نعوه ايا وعوا ايا يددكم مير سنيا ندك لو قدرنا وعوا كوا نبك جيستا او دقالك دنبيات كالسمية او مدى نبك او جيستا وعوية هالكاسو مريا بنان كاسو مريا ووح لوقف سنة يو إيه وح لغاد رات راع يو إيه عيد وشيغان يسا ما تشرتو مركا إلادان هايستا وعوية بلش أهان سومالا هان لباين هايستا يبكينا هايستا وعوية قرآن كوان أخرنا إن إنتا وعوية دين بان وخر سنة إنا علمان وعوية وإسلام بان نايبان لين حتى نو حوية في النادة وينو سوقر كارنا يبكو وينو سوقر كارنا ما أكلية أريد قرآن أجود هان سوماليا ودموي. ويا هي إن واحد شراء إن دجال كان أنت وصل عوران هذا ضد كبلان كده معدن ضد بدن أو سوماليات أو أهل خيرة يضد بدن أو سوماليات أو ملا بدن كله جوجا وح كوب باقي إن إنه دجال كان دعين لكن دك جلق لو مسين دولة فدرال كعيد ما كون كرو رافيا أي جيس يقول عالي إن واحد جا عيدا ما دي أهل السنة مركو ركما غرام ماشي دب أي الله سو عربيي يو خب سب سيتا أرمها سوي موقدين محا مركا ده
Soomaalida kale intaan la eegin dadkii deegaanka oo madaxda federaalka ku jira gobolka meelo badan jooga maynan ahayn inay de ku gabraartaan arrintan, iyaga maynan ahayn kuwa inay ku gabraartaan. Waa saas weeye, arrintu waxay ahayd waxa weeye heer bay kala leedahay. Heer waxa weeye waa Soomaalinimo, waa midda dowladnimada iyo maamulka federaalka, midna waxa weeye waa midda hoose ee dadka deegaanka degan weeye. Ma aha kaliya dadka Gurceel iyo Matabaan iyo dhuusamareeb dusheeda degan, ma aha kaliya, qabiilo kale oo badan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Waxay ahayd waxa weeye si xor haysaada in loo galo, waxay ahayd waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel walbaba qaylo dhaan waa isku fiirsanay. Waa la ogaa in maaragtay qolooyinka Ahlus Sunna ay hub urursanayaan. Waa la ogaa in maaragtay dowladdu iyada qudheedu iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ay hub iyo saanadii ciidamada lagu soo daabulayay magaalada dhuusamareeb. Waa la ogaa, waa la arkayay in maaragtay laisku qalab urursanayay. Way jiraan waa runta dad si niyad samile uga hadlay oo maaragtay arrinkan ka digay oo way jiraan, laakiin saa uma shaqayso hawshu. Waxa weeye waa in maaragtay si waa in la farageliyo weye. Khayladaantu waxay inay intaan ka badnaato, laakiin dhibka Soomaalida haystaa wuxuu yahay maantayto oo qarniga 2020-aad aan ku jirno ayaa laisku loo sacartumayaa in dhib ka dhaco. Waxa weeye qolaba meel bay ka eegaysaa. Ma aha kaliya Soomaalidu, ma aha kaliya anugu, waxyaalaha kale aan aaminsanahay waxa weeye inuu yahay dagaal lasoo wakiishay inuu yahay ama xasarad lasoo xawilay inay arrinkaasu ay tahay baan xataa anugu aan aaminsanahay, oo ay dalal kale iyo dadyow kale oo doola ay shaqul ku leeyihiin oo ay la xiriirto. Wayahay si arrintan aan usoo gunaanadno, Ahlus Sunna wal Jamaaca dowladda galmudug waxay ku leeyihiin ilaa 20 xildhibaan ayay ku leeyihiin haddaan qaldanayn. Waxaa jiraysa meqaybsi inta aysan bixin Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Xildhibaanadaasi iyaga iyo dowladda marna ma la isku dayay in ayaga afka Ahlus Sunna ku hadlaya, maadaama ay ku joogaan saami qaybsi, in arrintan waanwaan laga galo? Intaan ogahay waxa weeye waanwaan waa la isku dayay, inkastoo qolo walbaba qolada kale ay eedeynayso oo ay farta ku fiiqayso, laakiin waxaa jira waxa weeye inay jireen dadaalo dadyo badan ay isku dayeen oo dee maaragtay si hoose oo loo galay. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa weeye ma aaminsani in si kaliya laaba lasugu dayay in loo xaliyo mashaakilka. Qolooyinkan kale waxay qabeen in markii hore Ahlus Sunna waagii hore la heshiiyeen waagii xaaf joogay in loo sadburiyey, in wax aysan xaq u lahayn la siiyey, in maaragtay nidaamkii IGAD oo ay TPLF garwadeenka ka ahayd in ay dhib badan gaarsiisay oo ay qolooyinkan dabada ka riixaysay. Sida la adligeedna maantayto aan la ogolaan arrintaas baa qolooyinkan qabeen. Qolooyinkan kalena iyaguna waxa ay qabeen maadaama ay soo dadaaleen oo nimanka Al-Shabaab iyo nimanka Qawaarishta ay dagaal ku qaadeen inay markaan xaq u leeyihiin iyaguna inay qayb ka noqdaan iyay ku doodayaan oo maaragtay. Laakiin aniga sida ii muuqata waxa weeye waa arrin siyaasad la xiriirta weeye, waa arrin damac gaarah oo gooniya oo damac yaroo muuqaal dhow la xiriirta weeye. Galmudug nabad bay u baahan tahay, Galmudug horumar bay u baahan tahay, Galmudug xabad uma baahna. Warka iyadoo arrinkaas uu jiro ayaa damac gaarka ah yarka ah ee maaragtay qariirka waxa ka faa'iideysanaya waxa weeye dadyow kale ayaa ka faa'iideysanaya oo nagu dhibaateynaya. Marka run ahaantii waxa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa arrin fool xun weeye. Anigu malihi qoladan baa saxsan iyo qoladan baa saxsan midna ma oranayo. Waxaa lagu feelgaroobay oo lagu fashilmay waxa weeye in Galmudug aan xabad laga ridin. Waxa ugu dambeeya oo aynu doonaynaa waxay tahay in Galmudug ay xabadu ka dhacdo, arrintaasna waa lagu fashilmay. Waxaana mas-uuliyadeeda qaadaya waxa weeye dadyowga waxgaradka nooc walbaba ahaadaane ee gobolka degan. Gabagabadii, dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Galmudug kasoo jeeda waxay qabaan madaxweyne qoorqoor inuusan dhag jalaq u siin wadahadalkii Ahlus Sunna ay mar walba ay soo xawilayeen, inuusan la tashan baarlamaanka. Dad badan baa sidaa qaba. Adigu arrintaa ma qabtaa in madaxweynaha iyo maamulkiisa ay fududaysteen arrintan iyo dagaalkan?
runtii qoorqoor wax badan buu isku dayey inuu arintan xalliyo anugu ma ogi arinta baarlamaanka inuu diiday inuu kala tashaday. Dabcan maamul ahaan waxaan qabaa inay ka wada tashadeen oo hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta iyo xataa heer federaal inay tashigu gaaray baan maqlay. Qoorqoor inuu isku dayey inuu maaragtay dadaallo ka sameeyo in arintan lagu dhameeyo wadahadal waan maqlay, laakiin waxa aanan hubin baa waxay tahay inta ay la-eg tahay inay ahayd wax maaragtay kal iyo laab ka soo go'ay oo la rabay inaan dhiig lagu daadin. Arrintaas ayaan xogteeda aanan ahayn, laiina sheegin. Waadna garan kartaa waxa weeye haddii ay jirto dadaaladaas sida rasmiga ah la rabay in lagu xakameeyo dhibkan, in xabadu aysan dhici lahayn. Marka qolo walbaba waxa weeye afkaar iyo fikir bay leeyahay soo jeedinaysaa, waana ayaan dara weeye. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxa weeye kuwa durbaanka tumaya, hadda maanta markii dadkii dhimashadii ay tiro badatay oo dadkii dhib u dhacay oo xeelay fardhaar ay kala dhaceen, hadda soo baraarugayo nabadda ku dumaya, kuwaas weeye kuwa munaafiqiinta ah oo labada weji leh oo runtii dadka masaakiinta ah iska horkeenayo dhibaateenaya. Gabagabadii sida waxaad sheegtay gobolku inay degan yihiin qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed, dhinaca ahlu sunna qabaa'ilo badan bay ka kooban yihiin, dhinaca dowladdana waa sidoo kale. Waxa meesha ku leecanaya ama isdilayana waa dadkii wada dhashay dhaliyo dhasheeda William Tigiy ahaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadkaasi? Dadkaasi waxaan ugu baaqayaa waxa weeye galmudug, waxa weeye iyadiibaa dhib la daalaa dhacaysa, abaar baa jirta, gaaja meesha ka jirta, horumar la'aan daran baa ka jirta. Galmudug uma baahna, xabad uma baahna, galmudug nabad bay u baahan tahay. Dadkuna haddii aysan nabadda si wadareed ah ama si guud aysan uga shaqeynna, waxa weeye meeshaasi sida hadda ay tahay bay ahaanaysaa, oo Soomaaliya inteeda kale waa ay ka dambeynaysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye yaynan naga noqon oo arinteena yaysan noqon afka keliyahe, waxa weeye waa in ficil la sameeyo wey, noocu doonaba ha ahaado, xataa xoog ha ahaado, lagu kala dhexgalo dadkan walaalaha isla dhashay, labo wiilo walaalaaba midna xagga kasoo jeedaa midna xagga kasoo jeedaa. Marka waa ayaan dara wey. Marka waxaan ugu baaqaya waxa weeye warxabadda joojiya oo garta in nidaamku uu wanaagsan yahay, fawdadu faa'iido ma leh. Wahagaag waayahay. Waxaan ugu baaqaynaa inaguna haddaan Aero TV nahay dadka walaalada ah inay halkaa ku joojiyaan is-afgarad iyo miiska wadahadalkana ay wada ogolaadaan, waayo mustaqbalka iyo cayateyga wuxuu ku xiran yahay nabadda in la wada qaato. Waynu kasii gudbaynaa mudane Xasan, xagga iyo Kenya ayaanu tallaabaynaa kadib arrintii badda iyo ku dhawaaqisteedii. Dalka Kenya waxaa jira hadallo fara badan oo kasoo yeelay siyaasiyiin badan, dad qubura ah, joornaalada, TV-yada, waxyaaba badan oo la buunbuuniyey baa jira. Adoo soo koobaya marka koowaad, bad hadalladii siyaasiyiinta arrintii ku foogneed badda iyo waxa ay Soomaaliya ka yidhaahdeen maxay ahayd? Soo dhawow. Waa mahadsan tahay Faisal. Kenya arintan hadda hadalhaynta badda iyo siday uga falceliyeen waa la iska ogaa. Waxa weeye Kenya way ogeyd in arinta badda Soomaaliya ay ku guuleysanayso. Arintan hadalladan rhetoric waxa afka qalaad lagu yiraahdo oo dee qayladhaantan tirada badan iyo cagajugleyntan iyo darbigaraacan, horta waxa weeye waa wax ay muddooyinkii ugu dambeeyo dhan ay soo waday, waxa ay hadda bilowday maaha. Arinta nimankooda hadda u iftoodo oo dueeba ku idmaayo fikirka iyo afkaarta iyo warbaahinta iyo social mediaha iyo ragga u qaabilsan, arintan hadda ay leeyihiin Soomaaliya waa in waxa af qalaad lagu yiraahdaa balkanization, waa in Soomaaliya loo qayb qaybiyo unug unug iyo xaafad xaafad iyo reereer loo kala qaybiyo. Horta arintan wax cusub ma aha, oo waxa weeye 10-kii sano 15-kii sano ugu dambeysay oo dhan arintani waxa weeye waa ku hadlaayeen oo jaraa'idkooda Daily Nation iyo kuwan kale iyo kulli waa qorayeen in Soomaaliya la qabsado, in Soomaaliya maaragtay sida Yugoslavia oo kale loo galo, sida maaragtay in maaragtay dowlad goboleedyada qaarkood la xoojiyo.
waxa soo dhan waxay ahayd hadaaq iyo hadal ay Kenya caado ka dhigatay. Taliya kaliya ma aha Kenya, ee waa raggii TPLF, xukuumadii TPLF qudheedu arintaasi waa ay ku hadaaqi jirtay. Marka wax cusub ma aha. Wax cusub ma aha, waa wax ma aragtay aan horay u arki jirnay weeye. Laakiin baa meesha ku jirta. Waxa ku jira waxa weeye Kenya hadalkaas tirada badan oo dee iska afka ah waxay ku dirsatay ficil bay ku dirsatay. Waxay ku darsatay waxa weeye kow in ay soo abaabusho dagaal wakiileedka ama dagaalkan la soo wakiisho ama xasaradaha la soo xawilo in ay cidu eeb ku idmaayo inay samayso ayay ku darsatay. Waxa ka mid a waxa weeye wixii balad xaawo ka dhacay wayna ogeyn oo inay maaragtay ay dagaalkaas soo xawisho. Hadda qudheedu waxaa la leeyahay ahlu sunnadan hadda meesha ku dagaalamaysa Gurceel waxaa la leeyahay iyaga ayaa kasoo abaabulay, iyaga iyo dowlado kale oo daris aan nahay ayaa soo abaabulay mishinkana waxa weeye Nairobi baa laga soo maleegay. Waxa weeye marka Kenya waxay ku darsatay waxa weeye retriga ama hadalkan arintan afka ay ka booteynayso ficil bay ku darsatay. Waxaa kaloo jira waxa weeye oo hadda laga cabsi qabaa waxa weeye hadalhayntaas inay saameyn ku yeelato aad u daran dadka Soomaalida ay Kenya ku nool ama kuwa indigeneska oo dhaladka Soomaalida dhaladka ahaato ama kuwa qaxooti ku ahaato. Waxa weeye waxaynu ognahay waxa weeye in ganacsadeen in ganacsada oo weyn waa dhaweyta lagu dilay. Waxay kaloo ognahay waxa weeye in Dr. Cabdiwahaab maalina weyto la afduubay baanu ognahay. Waxaynu ognahay waxa weeye in rag kale oo waaweyn oo Kenya Soomaali Kenya ku dhalatay in loo hanjabay. Waxaynu ognahay in kuwo badan ay cabsi ka qabaan haddirtaan oo iyaga laftirkoodu la yiri ma ka hadli kartaan arrimaha Soomaaliya. Marka waxa weeye wixii bootada ahaay oo afka ay ka hadlayeen ayaanu waxaanu arkaynaa qaarkood inay ficil ay Kenya u bedelayso, arintaasina waa arrin qatarteeda la weeye. Weeyahay, haddaanu soo qaadano mudane baarlamaanka Kenya ka tirsan oo kale maruu baarlamaanka ka hadlayay wuxuu sheegay in aysan fududeen in Soomaaliya la weeraro, isagoo weliba ku eedeenaya madaxweyne Uhuru. Wuxuu soo qaatay wuxuu yidhi Soomaaliya waa waddan aysan waxba dhulka ka oolin, waa waddan dagaalyahanin la ah, waa waddan yaqaana sida loo dagaalamo, wayna adag tahay inaan ka guuleysano. Isagoo soo qaatay dhowr mar wixii dhacay oo Kenya ay ku fashilantay gudaha Soomaaliya iyo Kenya gudaheedaba. Haddii mar Soomaaliya lagu tilmaamay inay dagaalyahanin yihiin, inaysan waxba ka dhul oolin, soo suurtagal maaha inay doodaasi la sii beekaamiyo oo madaxweynaha iyo inta la aragtida loogu sheego inaysan Soomaalidu sahal ahayn sida la moodo inaysan ahayn. Horta mid waa caddahay oo waxa weeye Kenya siyaasad ahaan iyo arrinta hadda aan ku leeyahay xabad ahaan oo dagaalkan hadda la soo xawilay labadaba way ku fashilantay. Laakiin Kenya halbaysa ku fashilmin oo ay og tahay in ay Soomaaliya mar walba kaga adkaanayso. Taasina waxa weeye Soomaalidii baa qaybsan. Arrintan waa laga shaqeeyey. Dadka Soomaalida haddii og yihiin haddii kaleba Soomaalida waxaa lagu baabaashay waxa la yiraahdo mabda' siyaasadeysan oo qabiil ku dhisan ayaa lagu baabaashay. Waxaana ka mid a arrintan tribal federalismka, waxaan federaalkan qabiilka ku dhisan ayaa lagu baabaashay. TPLF iyo Kenya waxa ay iska kaashadeen waad ogeedeen Eldoret process, hanaankii lagu soo yagleelay federalismka Eldoret baa yaa lagu soo abaabulay waad ogtihiin. Soomaalidu intooda badan waa ogtahay qorshahaasi. Marka wuxuu ahaa in dadka Soomaalida aan la qaybiyo. Marka Kenya habadba ku qaadan mayso, dadka maanta ku fakaraya Kenya hub soo qaadanaysa oo muxuu ahayta Soomaaliya, arrintaa ma dhacayso Soomaaliya ka dhexgalo haddaysan arrintaa dhacayn runtii. Waa maxay marka yani waynu ogsoonahay arrintaasi inta badan waa lagu celceliyaa Soomaalidu inay kala qaybsan tahay, inay qabaailo tahay, mabaadiida qabiilka inuu ka sarreeyo qarannimada waa lagu celceliyaa. Kenyana intaasay malafsanaysay ama soo socotay welina wax weyn ma aragno. Marka xaggee baad isleedahay yani ficilka ugu dambeeya Kenya ay ku guuleysanayso wuu ka iman karaa? Kenya waxa weeye Soomaaliya waxaa la isku dayaa in markastaba la wiiqo
oo waxa la wiiqaya waxa weeye waa hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa la isku dayaya in la wiiqo. Anigu horta waxyaalaha hadda dowladdan federaalka hadda uu madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyaha ka yahay waxyaalaha aan aad kugu taageeray waxa weeye sida ay Kenya isaga dhicisay. Waxa weeye Kenya iyo Ethiopia labadaba waxay ahaayeen dadkii dhulka nikliyey. Nasiib wanaag, TPLF meesha way ka baxday, Ethiopia iyadaa la daalaa dhacaysa dhibkeeda. Hadda marka waxa weeye waa Kenya soo hartay. Kenyana waxa weeye si fiican bay ula dagaalameen, isaga dhacsheen, laakiin cilladda jirta waxay tahay Soomaalidii baa kala qaybsan. Hadba meel baa laga soo gelaya. Wayahay mudane xasan waxaa jiray aarah aan soo qaadanayo 2019kii markii uu Colonel Mengista ka baxsanayay magaalada Addis Ababa airport-ka la yiraahdo Debreceed oo ciidamadu degan yihiin ayaa waxa uu ka jeediyay khudbad la yiraahdo waxaan ahay madaxweynaha hadafkiisa gaaray. Markaa baa la weydiiyey wuxuu yiri Soomaaliya jilbahan u dhigay waana ku guuleystay inaan Soomaaliya dowladdii Soomaalida awood badan aan dhulka dhigo. Anigoona aniga aanan qof iga mid u saaxiibad ridin. Marka ma waxaad leedahay aragtidaasi ayay Kenya lafteeda isticmaalaysaa in Soomaaliya iyo gudahooga la isku dilo sidii Donald isugu dilay? Waa saas wey. Soomaalidu horta ninka la yiraahdo Mengistu asagu wuu iska sheeganayaa Mengiste Soomaaliya waxba kama qaadin. Soomaaliya waxa weeye yacni jimaaduhu soo hubeeyey Maxamed Siyaad Barre wuu ka adkaaday kulligood. Jimaaduhuse ka adkaan ma jiro. Soomaaliya iyadaa isburburisay. Markay isburburisayna waxaa ka faa'iidaystay TPLF baa ka faa'iidaysatay iyadoo u isticmaalayso institutionada ay ka mid yihiin IGAD Kenya u garbinayso waxa weeye marka waa la isugu tagay waxaana arintan keenay waxa weeye Soomaaliya markii la yiraahdo federaal bay noqonaysaa markaas ayaa Soomaaliya god lagu riday. Marka waxa weeye Soomaaliya xaafad xaafad in xaafad walbaba calan ay soo qaadato weeye waxa Soomaaliya looga adkaanayo ee Soomaaliya oo mid ah Kenyana ma soo haweysateen, Ethiopiana ma soo haweysateen. Marka waxa weeye haddeertan marka maxaa jira weeye hadda waxaanu aragnaa waxa weeye sansaan ah in dadka Soomaalida haddii ay isku tashadaan oo ay garwadeen hufan oo fiiro dheer loo hiraan leh ay helaan in dadka iyo dalka Soomaaliya la badbaadin karo. Ficillo badan baanu aragnay, ciidanka hadda la dhisay baynu aragnay, waxaynu aragnay sida internationally diplomacy-ga siyaasadeed ee adduunka sida UN-ka aanu uga ciyaaraynaynu aragnay, sida la sugu dayay in badan in maxkamaddii badda laga soo celiyo oo ay dowladdu ay diiday baynu ogeyn, waxyaalo badan oo ay dowladdu hadda u loobi garaynayso markii albaab walbaba laga soo xiray, African Union baa laga soo xiray, UN-kii baa laga soo xiray, meel walba marka dowladdu mar walbaba waxa weeye siriqdii loo dhigaba waxa weeye waa ka baxsanayaan halkaasna waxa weeye ammaan iyo in lagu bogaadiyo ayay leeyihiin. Laakiin mid hartay baa waxay tahay sidii quluubta dadka Soomaalida loo midayn lahaa, sidii dadka lasugu keeni lahaa Soomaalida. Waxaan soo qaadanayaa oo kale muwaadin reer Kenya oo siyaasi ahaa oo dadku wada daawadeen runtii oo ku hadaaqayay inaanu state state u googoyno Soomaaliya. Wuxuu soo qaatay Jubbaland iyo Somaliland, uu yiri inaanu gooni oo aqoonsanno annagoo marna state-na kula dagaalamayno, federaal ahaana kula dagaalamayno. Suurtagal ma tahay aarahdaasi inay dadka qaar qaataan? Ha, bay already hadda waad aragtay Kenya watay Somaliland tagaysa waad ogeyd Jubbaland ciidankeeda ha joogo oo xoog bay ku haysataa haddeertan wax ma aragtay muuqda weyo aan qorsooneyn wey laakiin waxa weeye dalkan dhib badan buu soo maray xilli waxaa jirtay wax walbaba Nairobi laga xukumo, wax walba laga xukumo, awoodii laga xukumo, xafiisyada UN-ka tirada badnaa oo dhan ay Kenya noo joogaan, wixii hadda xoogaa waa la soo yaryareeyey oo sidii hore ma aha. Taasina waxa ammaan ku leh waxa weeye waa nidaamka hadda jira wey. Waayahay khudbaddii waxaan soo qaadanaynaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arrintan laga hadlayay uu jeediyey khudbaddaasi waxaa ku jiray erayo run ahaantii aad taabasho leh. Waxa uu ka hadlay Kenya inay waxyaabo badan oo gadaloolooyin ah ama ducooyin ay ku haysay dowladda uu asaga garwadeenka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in meel kasto iyo geed kasto meel walba oo gar lagu dhiganayay ay Kenya ka daba tagaysay.
نصيب وناغنا أي إنت بدن أي كوكو ليسينيين محاد مركا إسلادة هاي دولادة سوماليا مرها دي عالم كي يو دولادية جاركا أي سيدة دي ورابي نمور مكاسو غالين وان محابة إسلادة واحد دولادة فدرالك أوهي ليي أما أي كوكو ليسيتي هلا ديكا wax kasta oo dawladda federaalka aanu madhahay dawladda federaalka ah waxa weeye wanaag badan bay sameysay waxyaalo badan oo qalada way sameysay dawladda federaalka laakiin hal wax oo ku amaana dawladda waxa weeye sida ay u istaagtay oo ay cagaha dhulka ugu adkaysay oo ay salaaliicin waxa kan la yiraahdo hanjabaadda iyo cagajubleynta Kenya hadda dawladda Xasan Sheekh waad ogeydeen حسن الشيخ دولت دي سكيني إمس جرب عقادون كوكو نفط حتى رئيس الوزاري با الباخ لغو حرق وادو قيد قاد كمركي اللي تشوتشي دولت دي حسن الشيخ وادو قيد وحي كنا عاي وليسكي وحي بواد كي سوي اسلاماركي بواتي عقاد كفسحين انتا سو جير عليس ايال لغو سمي دولت دي حسن الشيخ وحوي عليسكي كينيا محملي كرين وانو وانو والغي يامين لو قرابو او دي boolisiga iyo wixii meesha jiray nidaam badan oo isku aadaadisneyn ba jiray laakiin nimanka hadda jooga waxa weeye tii Xasan Sheekh sida loo galay ka daran ba loo galay heer waxa la gaaray ciidan lagu soo howeeyay bal xaawo intaas oo mission ba xamar laga sameeyay muxuu ayeeyto hadda markii ugu dambeysay waad ogeedeen in ma aragtay roble ay dawladda Kenya rabtay inay ma aragtay gacanta ku dhigto waxa weeye Kenya wax ay la hartay ma jirto laakiin niman kaan waxay sameeyeen waxa weeye meel kasta iyo wax kasta oo isku day kasta oo las ay Kenya sameysay way ka guuleysteen dadka Soomaalida aan marka waxyaalaha lala yaaban yahay waxa weeye geesinimadaas Kenya waxay leedahay waxa weeye sidee bay Soomaaliya saa inoo la dhaqmi kartaa anagoo intaas oo sano saddex ka sano saa u raaxaysanaynay wax walba aan ka sameeyneen dadka Soomaalida waxay sanogeen ah ku soo gabagabadii barnaamijkan ku saxeynaa Xasan waxa jira arintaasi kadib Soomaaliya waxay heshay yani bogaadin badan iyo caalamka ka heshay wadamo badan imika waxaan ogsoonahay arrimaha hadda taagan in dawladda Ingiriiska wadankan aanu joogno ay mudane resolusare roble u soo bandhigeen waa arrin social media ku jirta warar kun sheegayaan Turkiga in laga saaro meesha Soomaaliya dawladda Ingiriiskana lagu bedelo arintaasi adigu sidee u aragtaa hadii Ingiriisku markaa uu noqdo inuu xamar tu yimaado oo Iran la wareegay tababarka ciidamada dhaqaale badan ku bixinayo maxaa iman karayaad islaada hadii adoo soo koobay halka hadii arintaasi hadii tahay wax jira horta arintan anuu ma hubo inay jirto laakiin sida adigu hadda adigu qoraada adigu maqashay baan u maqlay waxaan ogaahay waxa weeye Soomaaliya inay tahay degel ay dad iyo ugaas doolka ay ku tartamayaan qolo walbaba rabto in ay inay qayb iyo wax ka helaan Soomaali waxa la sameeyay waxa la yiraahdo qaybi oo qeyraadkooda qaado in la Soomaaliya la qaybiyo qolqolo loo qaybiyo qeyraadkana la iska qaato hadda Kenya aanu ka hadlaynay sida maxkamaddu ay soo bandhigtay iyo doodihi qareenada noo qareemadeenii iyo maxkamaddii iyo doodii lagu soo bandhigay sodonkii sano la soo dhaafay Kenya waxay ahayd wadamada ugu activity-ga badan yani area-da meesha hadda la isku haysto inay ama ka kaluumaystaan ama ay qeyraadka gurtaan ama ay si tuugo ashdaal looga baaro waxa weeye Kenya meeshaasi way iska lahaatay iyadaa lahayd iyadaa ma aragtay meesha ku jirtay waxa garabka siinayana waxa weeye waa dalal badan ba garabka siinay oo sidii mafiyadii ama gangskaas mafiyadii ayaa yaa looga shaqeystaa Soomaaliya waxa weeye marka arintan aniga ma beensanayo inay jirayto in dawlado badan iyo dadyo badan ay doonayaan in Turkiga ay meesha ka saaraan waayaraha Turkiga ay Soomaaliya ugu hiilinayaan oo wax walbaba ugu horayaan waxa kamid ah in garwadeenka hadda jooga ay ku kalsoon yihiin oo aysan ahayn dad yacni hadba dhinac u boodayo oo de qoladii dhagta wax ugu sheegtaba adu eebo ku idmaayo ama qadiyadoodaba qariib siisanaya saas aligeed Turki aad bay marka ugu faraadeegtay Soomaaliya
waxa la doonayaa marka in ma aragtay laga faramarooji isku dayo badan baa jira. Turki bilaash ugumaysa samaysan Soomaaliya saldhigga ugu weyn ee ka baxsan meel dalkeeda ah inay ka dhisto ciidan, inay ciidamada Soomaaliya ay u soo tababarto oo ay qalabayso oo ay dhisto oo logisticadeeda ka warqabto oo maamulkii ay ka warqabto oo waxyaalo badan ay u samayso, wax sahlan maaha, waa investment, waa maalgelin aan caadi ahayn wey, marka way ka go'an tahay. Waxay kaloo heshay marka dad Soomaaliyeed oo iyaguna marka iyada wax la qaybsanaya oo ka faa'iideysanaya. Marka waxa weeye isku dayadaas way jiraan, dowlado badan baa jira oo isku dayaya, laakiin waxay u muuqataa waxa weeye in wax badan laga qaadi waayey Soomaaliya. Dadka Soomaalidana way arkeen in haddii eebu ku idmaayo hal adag la yeesho oo laisku kalsoonaado in isbeddel la keeni karo intuu laekaadaba intuu rabaaba ha la ekaado. Waa hagaag, waa yahay gabagabadii barnaamijka. Mudane Xasan, baaqa ugu dambeeya dagaalada ka socda galmudug, arrintan ku saleysan siyaasaddan Kenya iyo Soomaaliya, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Kenya ah oo runtii aad ugu heelan in aysan Soomaaliya aysan dib u noqon oo mar walbana dowladdana taageero. Dadkaasi iyo guud ahaan dadka ku dhaawanaya, muxuu yahay baaqaad u direyso? Horta marka hore waxaan leeyahay way jira dadkaas Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta bal waxaad samaysaan waxa weeye taxadara oo naftiina ka taxadara. Waxa weeye hadda Dr. Cabdiwahaab markii hadda la xiray oo la afduubtay fariin baa loo soo dhiibay. Fariintaasi afar qof miyaa mise saddex baa ahayd oo dee rag badan oo Faarax Macalin ku jiro ayaa waxaa la yiri waa inay ka aamusaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa jira waxa weeye dad aan baqayn ogeysyaal ah oo runtii Soomaalinimada ay wax walbaba kala weyn tahay, laakiin Kenyatta oo hadduu eebu ku idmaayo doonaya ayaa jira oo aan ka aamusayn arrintan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin marka hore sida aad ma dareenkiina iyo sida aad u jeceshihiin in dadka Soomaalida ay wanaag iyo sharaf ku noolaadaan. Waxa dadkaas iraadinayaan waa wanaag iyo sharaf wey. Anaguna waxaan doonaynaa waxa weeye sida Kenya u nooshahay sharafta iyo karti ku nooshahay ayaa anagu rabnaa inaan ku noolaano. Waxaan dadka u soo jeedinayaa waxa weeye waa mahadsantihiin guuleystan leeyahay, taxadarana oo naftiina u taxadara. Wayahay dhinaca dagaalada ka socda galmudug, kusoo gunaanad galmudug waxaan leeyahay waxa weeye waxaan u baaqayaa waxa weeye intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana eebaha u booqadhayo, waxaan leeyahay joojiya dagaalka. Joojiya dagaalka, dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Joojiya dagaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa in maanta kaga hadlaynay qulqulatooyin ka socda galmudug iyo arrimaha Kenya iyo siyaasadda Geeska Afrika. Marti inuu nagu ahaa mudane Xasan Yuusuf Waal oo wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, degan Northampton, gobolka Northamptonshire, ariga Ingiriiska. Mudane waxaan ku leenahay guuleyso. Waa mahadsan tahay.